Shirkan oo looga hadlayo horumarinta bulshada ayaa maalinkii shalay waxa furay wasiirka cadaaladda dalka Djibouti ahna kusimaha raysal wasaaraha Cali Xasan Bahdoon. Shirkan ayaa waxa ka soo qayb galay hay'ado kala duwan kuwaasoo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Shirka ayaa waxa soo xiray maanta wasiirka cadaaladda Cali Xasan Bahdoon, waxaana xiritaankii shirkaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Muumina Xumad, ku xogeenka xogeyaha guud ee qaramada midoobay Aamina Maxamed. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay hay'ado ka shaqeeya dhinaca horumarinta bulshada. Shirkan oo socday muddo 2 cisho waxaa lagu gorfeeyay arrimo ku saabsan horumarinta bulshada. Mas'uuliyiintii ka soo qayb galay xiritaankii shirkaasi ayaa si wada jira u qabtay shir jaraa'id oo ay kaga warbixinayaan waxyaabihii ka soo baxay. Dr. Anaadan Ismaaciil oo shirkaasi lagu soo casuumay ayaa waxay ka warantay waxyaabaha laga faa'iidi karo shirkaasi. Shirkan waa shir qiimo weyn ugu fadhiya bulshada, si gaar ah haweenka. Waxaa iga baxay dalalka oo dhan adduunku, waxaa jira horumar dalku sameeyo, waxaa jira waxyaaba uu tiigsanayo, waxaa jira qorshooyin uu dalkaasu dhigto, uu yidhaahdo waxa aanu tiigsanayno waxaanu ku tala jirnaa inaanu muddo intaa la ega aan ku gaadhno. Waddan walba saasuu sameeya. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in Djibouti ay maanta marayso meel iyadoo sharcaynkan oo kalaa lagu qabtay Qaahira 2019 inay Djibouti tiraahdo ballamihii la qaaday 2019 maxay inooga qabsoomen, wixii aan qabsoomenin maxay u qabsoomi waayeen, sidee baynu u saxnaa wixii loo hagaagi waayey, maxaa kaloo guulaa aynu gaarin. Dumar badan, dhalinyaro badan baa wax baratay, oo haween badan ay ka mid yihiin, waa wax lagu faano. Waa inaad xijisataan, waa inaad sii kordhisaan, waa inaanu gaadhnaa. Dalalka la yidhahdo way horumareen, halka ay gaadheen kuna gaadhnaa dadaalka ay sameeyeen ay halkaa ku gaadheen. Wasiiradda haweenka iyo qoyska dalka Djibouti, Muumina Xumad, oo wasaaraddeedu soo qabanqaabisay shirkaasi, ayaa waxay ka warbixisay doorka wasaaraddeeda iyo wax u qabashada horumarka haweenka. Maanta haween haddii Djibouti ku nooshahay ee dhibaato la kulanto, wasaaradda way timaadaa. Su-aashaad waan kugu jawaabi, laakiin waxaan doonayaa inaan ku yar xasuusiyo shaqada haweenka loo qabto meel kasta way jirtaa. Horaanta waxaa jira meel ururka hooyooyinka iyo nafdeeda lagu garto, magaca nafdeeda lagu garto Djibouti dhexdeeda, caasimadda Djibouti iyo 5 dhomood iyo xafiis ku leeyihiin ururka. Haween kasta dhibaato la kulanto, dhibaato hadday noqoto warqado, dhibaato caafimaad, dhibaatadu waxay noqoto ha yaraato ima ha weynaato, xafiiskaa bay tagaan, way la sheekaystaan. Unafdeedana ururka hooyooyinka waxay ka qaban karaysa, way ka qabtaan hadday hawshu iyagu dhaafsan tahay. Wasaaradda haweenka iyo wasaaradaha kaleba way tabisaa. Taa waa inaad dartid weeyaan. Haween Djibouti ku nool ee dhibaato la kulmo, albaab kasta iyo xafiis kastaba wuu furan yahay, laakiin ka ugu horreeye u tagaan waa ururka haweenka. Taa waa ta ugu horreysa weeyaan. Waxaa tiri hadday maanta xaquuqdooda doonayaan imaa ay wax doonayaan haweenka Djibouti ku nool, ha noqdo reer Djibouti imaa reer Djibouti ku dhalaninba, ururka way u tagaan, xaggeenana way yimaadaan, waxay weydiistaan waxaan ka qaban karana, waan qabanaa, waxaan ka qaban karayna wasaaradaha kala tagnaa. Shirkaasi ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaallo badan oo lagaga hortagayo sinnaan la'aanta dhinaca shaqada ee ragga iyo dumarka oo ka jira wadamo badan oo dunida ah. Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, Telefishinka Saab. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahab Shiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.